barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Hiilwaa oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. degmada Hiilwaa oo degmo ahaan loo dagay sanadkii 1983 ayaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadkii 1986. waxay qayb ahaan ku taalaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir qaybtiisa bari. waxa ay xuduud la leedahay 3 degmo oo kala ah Yaaqshid, Kaaraan iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. degmada Hiilwaa waxay ka kooban tahay 6 waaxood oo kala ah Bandar Wanaag oo loo yaqaano xaafadda Hiilwaa, Barwaaqo oo loo yaqaano suuqa xoolaha, Waxar Cadde, Cirfiid, Ceel Cadde iyo Gubadley. goobaha caanka ah ee degmada Hiilwaa ee aadka loo garan og yahay waxaa ka mid ah masjidka Al-Hidaaya ama Tabliiqa, warshadii barafuunka, tiyaatar Ladane, warshadii dhiigga, Shaneema Cabdiwaayeel, suuqa xoolaha Dayax, Shaneema Puntland, qabuuraha Talyaaniga ee mar dambe loo bixiyay Salaaxudiin, isbitaalka weyn ee Soos, xirada Maslax, Baar Hogol, daarta GBC, xaafadda Al-Cadaala, baqaarka Cali Agoon, sarta Madiina, Shaneema Raas, suuqa Daryeel iyo Baar Jowhar. xaafadaha ugu caansan ee degmada Hiilwaa waxaa ka mid ah xaafadda Al-Cadaala, xaafadda Waxar Cadde, xaafadda suuqa xoolaha, xaafadda Soos iyo xaafadda Fadhi Xun. magaca degmada oo dadka qaar ay ku muransan yihiin sababta uu ku baxay ayuu dabagalka soo ogaaday in sanadkii 1983 dawladii kacaanka ay degmada Warta Nabadda iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir dad dhulal ku lahaa ka burburisay si jidad looga furo, waxaana qof walba oo booskiisa ku soo aado dhul laga siinayay degmada Hiilwaa. dadkii degay iyadoo duur ah kuna qasbanaa ayaa u bixiyay Huriwaa oo ay kala jeedaan wax la huri waayay balse aan loo baahnayn. muddo kadib markii ay dhisantay dadkii dhanna dhul ka iibsadeen ayaa loo bixiyay Hiilwaa oo lagala jeedo wax aan la heli karin oo qaali ah. dhulka degmadan ayaa ah mid waasac ah, jidadkiisana yihiin kuwo waaweyn, waxayna markoodii hore ka go'day degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. degmada Hiilwaa waxaa dhex mara oo keliya hal laami kaas oo ka baxa isgoyska Soos oo mara Waxar Cadde, waxaana dhinacyada ka mara keliya hal laami oo ah midka ka baxa isgoyska Fagax ee aado gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna wadaagaan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. waxaa ku yaalo mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Muqdisho oo ah isbitaalka Soos. waxaa si bilaash ah loogu daweeyaa hooyada iyo dhallaanka, waxaana gacanta ku hayo hay'ado. dadka degmada iyo guud ahaan shacabka Muqdisho ayaa ka faa'iideysto adeega caafimaad ee isbitaalkan Soos uu bixiyo, waana isbitaalka ugu tayada wanaagsan isbitaaladii ka haray dawladii kacaanka. degmada Hiilwaa waxaa lagu tilmaamaa kuliyadda dadka caanka ah ee Soomaalida sida ciyaartooyda, wariyeyaasha iyo siyaasiyiinta, waxayna caan ku tahay kubadda cagta oo waxaa ka soo aflaxay ciyaartooy magac ku leh horyaalka dalka iyo xulka qaranka Soomaaliya. degmada waxa ay leedahay 2 MCH oo keliya, sida uu dabagalka ogaadayna waa ay shaqeeyaan, ma ahan kuwa ku filan in ay buuxiyaan baahiyaha dadka degmada ku nool, walow uu kaabayo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Soos. gudoomiyaha degmada Hiilwaa waa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaa dhalay gudoomiyihii hore ee degmada Hiilwaa Cumar Cabdulle Jacfaan, wuxuu booskaas degmada ku helay magaca aabihiis. wiilkan waqtigiisa inta ugu badan ku qaato hoteelada ku teedsan xeebta Liido, xilli dadka uu mas'uulka ka yahay ay amni darro guryaha ugu jiraan ayaa u haysto xilka uu hayo mid dhaxal ah, wuxuuna la soo shaqeeyay min Madaale ilaa Cumar Finish. Cabdixakiin oo mar la soo shaqeeyay wasaaradda warfaafinta gaar ahaan wakaaladda wararka ee Sona, waxa uu deganaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir. dhowaan ayuuna soo degay degmada Hiilwaa, mana u dhaafo qaybaha kale ee degmada mar ay jirto dhoolatus lagu qaldayo dadka aan degmada deganeen oo loogu sheegayo in ay amni tahay degmada mooye. xogo lagu kalsoonaan karo oo uu helay barnaamijkan dabagalka degmooyinka ayaa sheegaya in gudoomiye Cumar Finish uu dhowaan ku wargeliyay beesha Cabdixakiin in uusan degmada wadi karin, ayna keensadaan qof kale si degmada loo badbaadiyo loogana daba keeno degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. sidoo kale Cabdixakiin oo dhowaan adeerkii Galmudug looga magacaabay wasiirka maaliyadda ayaa sababta ugu weyn ee lagu eriyo doono ka dhigan maadaama uu saameynayo qaabka ay Soomaalidu wax ku qaybsato ee ah nidaamka 4.5, waxaana degmada xaq u yeelan doono oo bedelaya qof ku beel ah balse jufadiisa aanan ahayn.
wiilkan kala garan la goobaha doogga ah ee loo diyaarsho dalxiiska qarashkana lagu baxsho iyo goof dad ay leeyihiin oo roobaystay ayaa dhowaanaha isku dayay in uu dib u dhaca degmada iyo amni darrada ka jirta degmada ku qariyo booqashada duurka cagaartay keliya marka uu roob ku da'o gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa Maxamed Sheego waxa uu ka mid yahay dhalinyarada dalka wax ku baratay wuxuuna degan yahay degmada Hiilwaa gudoomiye ku-xigeenka amniga waa Maxamed Deeq waxa uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka wuxuuna degan yahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Deeq waxa uu wataa ciidan military ah oo isaga ka amar qaato in uu degmada ku magacaaban yahay mooye ma jirto wax amniga degmada uu wax ka qabashadeeda waqti ku bixiyo wuxuuna u dhaxeeyaa Balcad iyo Hiilwaa wuxuu ku guuleystay sugidda amnigiisa oo kaliya marka la eego tirada ciidanka ee uu wato oo gaadiidka u saaran gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa ayaa bishii Ramadaan afka u dhigtay lacag loogu talagalay wacyigelinta caabuqa coronavirus ama COVID-19 oo gaaraysa $12,000 oo ay ku sheegeen in 40 qof oo la howlgelin doono midkiiba la siin doono $300 ma jirto wax wacyigelin ah oo laga sameeyay degmada Hiilwaa dhabarka dambe ee xaafadda Al-Cadaala waxaa ka jira dhul boob ay wadaan Maxamed Deeq oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo Cabdixakiin oo ah gudoomiyaha degmada dhawaan ayay ahayd markii ay isku dagaaleen waxaana ku geeriyooday 2 qof oo shacab ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Hiilwaa waa Cali Goof joogay waxa uu hore u qabtay xilka gudoomiyaha degmada Kaaraan oo qaab xoog ah looga qaaday kadib markii uu diiday in uu wareejiyo dagaal ay dad ku dhinteen sababayna xilka qaadistiisa wuxuuna ka mid ahaa midowgii maxaakiimta iyo nabad sugidda qaranka degmada Hiilwaa waa degmada ugu amniga xun gobolka Banaadir waxaa ka dhaco dilal qorsheysan iyo weeraro waxaana dadka loogu galaa guryaha maalinta cad iyo habeenkii dabagalka oo dhex istaaga degmada ayaa soo ogaaday in ay adag tahay in uu aado ama ku hoydo qof u shaqeeya dawladda ciidamada dawladda kuma dhiiran karaan in ay galaan xaafadaha sida xaafadda suuqa xoolaha mar ay howlgal ballaaran sameynayaan oo kaliya mooye xaafadda ceelka Cali Geys dalcadda Al-Cadaala qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha suuqa xoolaha waxar cadda iyo xaafadda Soos waxaa dadka loogu galaa guryaha askar ku labisan dharka ciidanka dawladda ayaa guryaha ugu galo kadibna ka qaato dhagaha dumarka ay xirtaan iyo katiinadaha iyo sidoo kale telefoonada gacanta iyo waxyaabaha kale ee la midka ah oo ay ku jiraan kombiyuutarada gacanta lagu qaato jidka dheer ee ka baxa isgoyska Fagax ilaa xira Maslax oo burbursan waxaa inta badan looga cararay miinooyinka dhulka lagu aaso waxaa la xiray gabi ahaan jidka weyn oo ay maamulka gobolka Banaadir ku sheegeen in la dhisayo balse aysan wax shaqo ah ka socon gawaarida dadka waaweyn ayaa isticmaalo jid cadayaasha waxayna degmada noqotay mid ka xun sidii ay ahayd 10 sano ka hor suuqa ugu weyn ee degmada ee suuqa xoolaha oo ay ku soo degaan caanaha magaalada la keeno iyo inta badan qudaarta iyo suuqa Hiilwaa ayaa ah goobaha canshuurta ugu badan ka soo xarooto degmada Hiilwaa mana jirto wax qabad loogu bedelo canshuurta laga qaado dadka ganacsatada ah ee halka ku ganacsada ma jiro jid degmada dhaxmara oo dhisan mana jiro jid leh leerarka cadceeda ku shaqeeyo oo waaba la qarxiyaa dadku waxa ay dib badan ka maraan tagida iyo ka soo laabashada qayb walba oo ka mid ah degmada waana degmada kaliya ee Muqdisho uusan ku dhiiran karin mas'uul xil muhiim ah ka hayo dawladda maamulka degmada oo dhawaan soo bandhigay duur ay ku sheegeen in ay ku dalxiisayaan ayaa warar aan helay waxa ay sheegayaan in uu diiday in ay mar dambe imaadaan sargaal lagu magacaabo Sanay Cabdulle oo haysto ciidamada ilaalada xuduudaha gobolka Banaadir 6 bishii Juun waxaa la dilay gudoomiyihii waaxda Bandar Wanaag waxaana maalin cad rasaas la dhacay dablay hubeysan oo ku hubeysnaa bastoolado oo ku dhex dilay degmada Hiilwaa waana tusaalaha ugu dhow ee aad ku ogaan karto heerka amni darro ee degmada Hiilwaa degmada Hiilwaa kaliya waxaa ka dhisan xarunta degmada iyo saldhigga booliiska jidka hormaro xarunta degmada waa burbursan yahay waxaana fadhiyo biyo ay dhigeen roobabkii Muqdisho ka da'ay waaxaha degmada ma shaqeeyaan amni xumo ka jirta degmada darteed xarunta degmada qudheeda ma jiraan shaqaale joogto ah oo ka howlgalo cabsi amni oo ay qabaan darteed qofkii 10 sano ka hor tagay degmada Hiilwaa waxaa hubaal ah in aysan u muuqan doonin
horumar gadaashiis ah oo ay samaysay degmada marka laga reebo igu sawirta xarunta degmada iyo duur cagaaran oo cabbaar u jira xerada Maslax. dadka degmada Hiliwa waxay wajahayaan amni darro tii ugu xumeed, naxariis darro ay kala kulmayaan askarta ku labisan dharka ciidanka dawladda, dhaca guryaha loogu galo, dil bareer ah oo caadi ka ah degmada, canshuurtii oo laga qaado, laamiyadii dhammaa ee degmada oo burbursan, dadkii oo socon karin haddii uu gobolka dhaco, maamulka degmada oo dantooda ka eegto, mashruucyada gobolka Banaadir oo laga qadiyay, adeegyadii bulshada oo aysan helin, iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay garab ka waayeen. Maxamuud Ali Xaaji, barnaamijka dabagalka degmooyinka